ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo ballaaran waxa ay saacadihii la soo dhaafay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamada dawladda qaybta 72-aad ee Danab iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa iska kaashanaya howlgallada, waxaana deegaanada howlgalladu ay ka dhaceen ay ku yaalaan inta u dhaxaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaanka Halgan oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan. ciidamada dawladda ayaa la sheegay in ay la wareegeen deegaano ay dhowaanahanba maamulayeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah Cabdicaga Weyne iyo sidoo kale Garasyaani, Booco iyo Nuur Faarax oo ka mid ah gobolka Hiiraan. sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaano ka tirsan oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, ayaa u suurta gashay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya in ay la wareegaan. Khaliif Cumar Macalli Nuur oo ka mid ah dadka ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana horkacaya howlgallada oo la hadlay Shabeelle, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ay qaadeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay kula wareegeen deegaano cusub, howlgalladuna ay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada iminka howlgallada ay ka socdaan. aan kasoo baxnay meesha deegaanada aan hore u joognay, u dhexaysay Nuur Dugle iyo Cadaan Lixey, waxaan imaanay tuulo kaloo la yidhaahdo Cadcaday oo deegaan weyn ku yaallo, dad badan joogaan oon wanaagsan. Alxamdulilah, wax dhib oo daruqdana ma jiraan. Sidana loo sheegay niman mootooley ah oo mootoos ku socdaano oo roordaan oo dadka oo baad iyo habeenkii u imaadaan oo ka qaad qaataan, wax saasaa jiro. adiga saaka ayga meeshaas aan ku nimid, alxamdulilah, waana ka weynay oo waa ka baxeen meesha oo jirtaan. Tan kaloo aad u dhexayso Roonagood iyo Cadaan iyo Cadcaday oo Juqbe, meeshaas aan ku jirnaa. sababaha ugu jiraan ee horeba ani go-aan waxaan u qaadanaba arrinkan ayaka shayaadiinta oo aliya rasuul aan ka cabsanayn, maadaama ay Juqda ku jiraan, inaan naqano dad ayaka Juqda kula jiro. ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee iskaashanaya ee howlgallada ka wada deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey laba jibaaray howlgallada ay ka wadaan deegaanadaasi, waxaana ciidamadu ay kaabiga ku hayaan deegaano muhiim u ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo iminka ay ku sugan yihiin.